guud ahaan marxalad adag baynu horta runtu maraynaa. Dalkeenna waxaad moodaa nidaamkii siyaasiga ah ee aynu haynay waddadiisi inay soo xidhmaysaad moodaa, sida odayaashiiga horreeyay sheegeen in alle intii la dooran jiray ee codka ummadda ku iman jirtay meesha maanta kursiga ku fuli jiray, taa madaxweynaha mooyaane mid keliya oo mandate, yani intii dadku uu siiyey, dastuurku uu siiyey, meesha ku fadhidaa ma jirto. axsaabta waxay ku guuleysdareysteen inay sameeyaan muddada doorashooyinkeedii muddadoodkeedi inay qabtaan xeerarkii lagu bedeli lahaa guurjida, boo doorashooyinkan maalin walba dib u dhacaya in wax laga qabtaaba ahayd. waxaad aragtaa axsaabta ku dhowdii gudahoodii baa dimuqraadiyadii ka jirin oo ognahay oo nin xisbigiisa looguma tegi karo, nin walba xisbigiisa isagaa leh. xaaladda adag baynu ku jiraa. waxaynu ognahay bariga waxaa ka taagan galbeedkii murankan imika siyaasiga ahlan ka jira. waxaanu maraynaa marxalad aad adag. taasi mowqif baanu ka leenahay gaara dhaqsiro dadkaan ugu soo bandhigaynaa. halkaanu taaganna waxa weeye taasi way xidhan, waddadaasi way xidhantay aynu ku socnay siyaasiga ahayd ee saddexda xisbi ahayd way xidhantay. xagga loo guuriya ha la isweydiiyo. taasi talaanu ka ahayn wixii annaga nala noqoto waanu soo gudbin doonaa haddii laydha waqtigaas. taa markaan intaan kaga baxo waxaanu soo noqonayaa xalayto. waxaanan kulli laba filayn baan t v baan daawaday, baad walba baan daawan jirin t v-yada xalayto wuxuu ka rabay magarbaaye. waxay soo kiciyeen maanta waxa weeye waxaan dhegaystay taliyaha cusub ee ciidamada booliska somalilan loo dhiibay oo t v ka hadlayo shir shareed qabtay. runtii markuu arkay siduu u hadlayay tirtirfadfu tirtirfanayay, markaan arkay waxaan jiray tulo xaggeed joogtaa, wuxuu mudaharaad lama ogolaa, sharciga aan ogolayn la yaabi baayo dee sharciga uu ku cusubiyo booliiskii iyo sharcigiisa muu akhriyin, iyo mudaharaadku wax labadii loo maro muu akhriyin, in militari buu ahaa sharcita lasoo qabto lakeen waxyaabaha dhibaatooyinkay jireen institution dhisma aynaan ogolayn. institution walba dadkii garanayo joogay inuu cid kale keenayna, kii joogay inuu agaasimayaasha had iyo goor wasaaradda ay wasiirka iyo wasiir kuxigeenka iyo agaasimaha inuu mar wada bedelaa ilaa wasiir daaxaadkii inu ka dhignay political oo aan habboonayn. waay siduu u dhaadanayay ulaha lama qaban karo, lama iman maayo, annagaa qabanayna. waan aad iyo aad baan ula yaabay. waxaa kaloo la yaabay waxaa laygu yidhi laba nin baa la xidhay, ninkii la xidhay xogeyihii afhayeenkii xisbiga wadani, waxaa soo booqday xogeyihii xisbiga, kiina waa lagu daray, taaro waa la sii yaabay. waxaa kaloon maqlay nin maalin dhoweyta hadlay ayaa xalita gurigiisa loogu togaysta waa la soo xidhay oo eray yidhi nala meereysan ina meel noo wad. waxaan maraynayaa waxaanu la yaabay oo kale t v-ga iyo intaa wareen maqlay iyada labada nin ee xukume ee meesha fadhiya eenu saaxiibaday ah madaxweynaha maxamed muuse biix cabdi iyo maxamed kaahin axmed waa saaxiibaday, waa raggaan jaadka soo wada galay. waxaan moodayay waxaan usoo dagaalanay in waxaan ka duwanaa, waxaan moodayay inaan waxaan usoo dagaalanay aanay ahayn. waxaanu maraynaa kabtaan kufay ku qosle ayaa lagu xidhi jiray, maxamed saad bara ku xidhi jiray, ehrey baa eray yidhi inay nagu xidhnaa eebayn midda kale saaxiibayaal mucaarad baynu ahayn weligeenba, ilaa maalinta nu s n b sugu nimi mucaarad baynu ahayn. qolo tira hadday tiri qolo waxaanu shirkay baan xisbigayga dhexdiisa iyo hortiisa ku qabanaynaa. waxaan inta alaamka intaa leeg iyo filinimada intaa leeg hortiisa kama filin iyo baqaayintaa, waa maxay baqaay intaa leeg. midda kale laa tanhi can khuluqin wataatiya mithlahu facaalun caleyka idaa facalta cadiim. waxaad adigu samayn jirtay cid ama aad samayso ciddee inaad ku eedayso wax fal inagu mudaharaad oo keliya maynaan samayn jirin, wax ka badan maynu samayn jirin. maalintan wax damcano ilaa riyaale ilaa cigaal waynagii buuraa geli jiray, waynagii aqaladii isku xeeli jiray, waynagii shaaniyada qarxin jiray. maanta maxaa dhacay? dhangad baan kaaga soo saarayo fadhii maysid taariikhdii baad eegaysaa, eega youtubeyada dadku barku waxaa eega waynagu qoslaya. waxaa lagu yidhi nin ahaa bergii haarun rashiid waqtigiisii inaana sheekada aad u hayn baa laga yaabaaye raalliha layga hadla, lakiin anigu waan mutuhinaya, ayaa qolo baraami ka laydhaa ayuu manaasiibtii waaweynado dhan ku taxay haarun rashiid oo ay kala qolo yihiin. dabeedna arrin markaa adkaa oo boqorku aanu u qaadanaynin oo aqalka galaangirkiisii faradhii rana
ayaa nin madaxda weyn lagu sheegay dhowr inoo barnaamijkadiina waxbaa lagu sheegay sheekh suudaanka ceeb ku ah dabadna nin reerka barnaamijkada ka mid ahaaba in tukacay wuxuu yidhi lastu anaa min albaraamika walaal baraamika tumindhi imika waxaan isweydiinayaa waa nimankaa saaxiib ahaydeen jabhaddii baa wada ahaydeen calan cas baa wada ahaydeen nimankii dalkan rogay baa ahaydeen war waxa u soo wadeen ma waxaanu ahaa unba waxaasaa saaxiib ku ahaydeen talow maxaa waxaan idhahdaa lastu maanaa min s n m waxaa soo waxaan dhahay talow lastu maanaa min calan cas labada talooyima calan cas imaan ka baxay maanta saaxiib baa waxaan leeyahay ku soo noqdo ku soo noqdo laydinka yeeli maayo saaxiibkay madaxweyne muuse biixi cabdi ilaa maalintay noogeen mucaarad baan nahay maanta in baanu mucaarad ku xidhaynaa kaama yeelayo dadkuna kaama yeelayo laynoo gabana fadhiyo waxaa dadku inaga filayay markaynu dalka duminay inu dad kalaynay inaynu wax waxaan ka duwan samayno soddon sannood baynu fadhinaa labadii waa ayaan daro in dadku yidhaahdo labadii s n m gooray ay qabatay waxay ka liidataa labadii horey ka qabatay waa ayaan daro waa ayaan darra in dadku yidhaahdo s n m odaygii siinayaba loo dhaafayaa madaxweyne muuse laguma dhaafayo adiga maxamedka ina loo dhaafi maayo qof baa haddayoonu xidhnay idinka yeelaysaa ma jirto ilaahna idinka yeeli maa anagu idinka yeeli mayno dib uga noqda arrintaa odaynimo ku wada degenaansho ku wada wanaag waxaa ku weydaan xumaan kuma muhiibtaan buu dhinin wanaag waxaa ku weydaan xumaan kuma muhiibtaan waxaad walaal ku weydo wiil waalinkii la odhan jiray ee dadkaba waxdigii siduu akaa inaan rag walaal wuxuu ku dhaha waan waay buuhi waxaana ku samayni ma jira buu dhin rag inaan rag waxaa ku wadi karteed madax ku noqon kartaa waa waxa weyaan walaal iisoo dhaweyn ma aha haddaynu markii hore qalqaali ahayn inuu qalqaali dhahaa nu kursi baynu fadhinaa ka weyn qalqaalinimada madaxweyne cadhoodaa oday cadhoodaa wuu dulqaadan waaye taariikhda kuma jirto waxaanu hore kaga sheekeeyey ku noqon maaye xuseen xasan iyo xasan iyo sudaandeeyey wixii kala maray markuu isagoo shirka dhexdiisa joogay ku caayay shirka dhexdiisii intuu ammaanay buu yidhi boqol dhib buu la qiimayo halnin saa weegi karaa ma jirto maalintaasuu ka adkaaday waxaad ka adkaanaysaa marka aad qofka xumaan sameeyey u dhaafto waad ka adkaanaysaa laakiin markaad xumuhu sameeyey xumaa ugu bedesho kama adkaanayna waad la mid baad noqotay barbaraan noqoteen ha feeltamin madaxweyne feeltamaa ama odayx feeltamaa waa ayaan daro waxaan kusoo koobayaa waxaa laynaga fadhiyaa laynaga sugaya haddaynu snm nahay iyo haddaynu calan cas ahayn iyo haddaynu dadkii dalkan dagaalka geliyay ahayn waxaa laynaga fadhiyaa wuu ka badan yahay hebel baa hadlayoon xidhay wuu ka badan yahay wuu ka weyn yahay hebel baan la xintamaya wuu ka weyn yahay wuu ka weyn yahay labada nin baan keeno labada murankaasi arin muran dhaliyay baan oday ka ahay wuu ka weyn yahay waxaa laynaga sugaya wuu ka weyn yahay dib ugu noqda arrimaha asalaamu calaykum.